قالوا واحد ليه دنت يده ما أنت عادوا إياه واحد اسكو إياه درسة مركا دنت يده هلك أي كتو دنت هاي فريستان بعد دنت عليه دين نجع قاريسة سنة كاسومالا سنة كيسومالا لين وجود دمبين لهيد قوي أي وجود مال لهيد بارو ملاينيا إلى هاي كمان دقتها سياسي حسن شكرالي أو كم إذا سياسيين تسومالي لان أو ما تسابتي في مجال ده عرقابة وجو الرمية أي كهذلي حير كي أي دوان قلها وكيلة سومالي لان صحيانة كاسي أو كوساب سنة أرما دورشوينكا وحنا أوشي جين حير كاسي أو وافقي دستور كسومالي لان إسلام مركزنا لو بهي هاي إلا تاجرو siyaasigu waxa uu sidoo kale geesta kale ka hadlay xaaladda dalka sixir bararka iyo sidoo kale arrimaha kale ee dalka ku gadaaban bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeysa waxaan leeyahay Soomaaliya inay noolaato sanadkan 2020ka waxa ku dhamaanaya doorashadii wax alla wixii oo dhan oo isku muddo 2020ka ku soo ururay hadday guurta tada madaxweynaha hadday tada xisbiga qaran tahay waan ka hadlayaa buuqii hore iyo wixii jiray iyo wixii la isla soo maray ka hadli maayo waxaan ka hadlayaa halkay maanta taagan tahay maanta waxay taagan tahay in badan baa madaxweynuhu ku dheganaa distoorkan ogolay mucaaradkuna ku dheganaa annaguna aanu ku dheganayn shacab weyne haddaanu nahay distoorkii baa loo soo noqday xildhibaanaa la doortay xildhibaanadii aynu dooranay waxay kala noqdeen laba dandhibaan iyo xildhibaan bay kala noqdeen dandhibaankii meel buu istaagay oo dan nin buu dee ka shaqeeyey xildhibaanadii aynu dooranay dhaarsanay iyagaan garab mucaarad iyo garab muxaafid toona aynu baarlamaan ah bay go'a mooshin soo saareen waan sixiyeen waa laba qodob oo distoorka aynu weligeenba ku dhaadanayna u codayna madaxweynuhu ku dhaadanayay laba qodobo ka miday ka fuliyeen waana maalintii ugu horreysay ee laga fuliyo distoorka wax laga taabto waa laga horyimo dandhibaan baa ku soo baxay oo wuxuu yidhi bogi waxba kama jiraan hadda ninkan bogida hayow ee baarlamaanka isku sheegayo ee dandhibaanka noqdayo warqadda aad dad meesha waxaad ku fadhidaa waa 3,000 oo warqadood hal warqad ku leedahay adigu inta kale dad baa kugu soo doortay wixii aad u dhaartay haddii aad ka hortimaado distoorkii iyo maxaan ku yidhahdaa wixii dantu aad dalku ku badbaadi lahaa haddaad ka hortimaado halkaa waxaad ku sugaysaa geeri iyo cadaab geerida waa ku wada xukumanahay cadaabtaad la dheeraanaysa waad dhaarato dal iyo dad baad u dhaartay maantana waxaad leedahay maxaa ku dhaadaa distoorkaba haddii la taabto halkaa waxaa ka cadaaday waan u malaynayaa irsar dhowr goor buu iga duubay irsarow dhowr goor baad iga duubtay inaan distoorka aynu ku dhaadanno ee dalkeenna yaalla hal qodob lagaga dhaqmin wax badan baad iga duubtay keedka waa kuugu jirtaa waxaan jeclahay in dib loo soo saara maanta ugu horreysay qodob laba maadadood oo ka mida baarlamaankaasu ansixiyey baarlamaanka la leeyahay waxbay ansixiyeen ee la leeyahay muxaafid mucaarad bay ahaayeen maaha waxay ahaayeen garabka distoorka ahaayeen garabka mucaaradka ma ahayn hadday garabka mucaaradka ahaan lahaayeen waxay odhan lahaayeen 13-kii bay haw aan kuruuha lagu qabto doorashada dee may odhan wax madaxweynaha u dana oo dalka u dana oo maxaa ku yidhaahdaa bay soo dhigeen oo ansixiyeen waa sidii lagu badbaadi lahaa wallaahi ninka ka hor yimaado wallaahi ninka ka hor yimaado geeri iyo cadaab baad sugaysa waxaan leeyahay dalka inta seexatee raaxa u seexataa 406 ka baarlamaanka ah labada gole ah ee 28 tuu ku fadhido 28 warqad 3,000 oo waraaqood midka ugu yari ku fadhiyo 406-ka 4 iyo 6 iyana maxaa ku yidhahdaa wasiirada iyo ku-xigeenadooda ah waa 320 waxaan raaxa ku seexda 320 baan raaxa ku seexda waan ka warwarayn gaadhi ay fuulaan oo biyo ka warwarayn oo layr ka warwarayn kii raaxda ku seexanayow
intii bila raaxada ku seexan weyday gab iba weyday hadday idinka seexan weydo idan seexan mayso kuwii seexanaya baa laga seexan leeyahay waxa leeyahay miyirka baalka loo qabto haddii somalilandani inaga hayso haddii ictiraabtani inaga hayso haddii nabadgelyadani inaga hayso haddii aanay ahayn oo xagga rabbi ka qorayn labiyo laba sanadka labiyo labaatanka halkii ay soomaalilan ugu dhammaan lahayd haddaanay ilaahay xaggiisa ka qorayn daba qabashay leedahay waxay leedahay jibisha kuwaa runtood kuma qaban karaan waqtiga ah 13-kan anagu ku dheganayd kuma qaban karaan 9 bilood hadday yidhahdeen waa ku saxan yihiin laakiin halkaa waxaa ku 9 bilood waxaan jeclaan lahaa inay warqadooda lifaaq ku soo sameeyaan odhanaysa xilgaarsiin doorashada cid xilgaarsiin ahaan u qabata sidii roobla berigii dhowteelog madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisubadda way isla dhacayaan cid xilgaarsiina in loo sameeyo oo doorashada sameeya oo madaxweynuhu tartame ka noqdo oo cidda uu la tartamayo dee uu la mid noqdo madaxweynuhu hadduu wax badan baynu nihi oo anigu aan dastuurkaas laguma dhaqmo hal xaashi maantay caddaatay maantay caddaatay oo madaxweyne ka soo horjeestay walaala madaxweynuhu jeebkii ku qaatay dee dastuurkii run weeye waa kaa isku caddeeyey waa kaa diiday xildhibaanadii 13-kaa booshinkii la ansixiyey waa kaa ka horyimi xaggee dastuurku ku ordayaal ku yaalla ma mid farsuryaani ku qoran oo maxaan ku idhaahdaa isagu uunu akhriyi karaaba oo dadka kale aanu akhriyi karin waanu leenahay ilaahiina ka cabsada waxa ku dul taagan kamaro wax kaa duubaysa qof walowba kitaab baa lagugu dhaariyey dadka soo doortay maxaan ku idhaahdaa baarlamaanka ninkan 13-kun ku soo baxayo ee warqada qura aad ku leedahayo dadkii ku soo doortay baa ku yeedhaya kaale halkaad u soo saamisay maxaad ka hadashay dadweynihii nimankaas soo doortay dad dhibaanka noqday waxaan leeyahay cid walayba kaagii bal u yeedho waxaad tidhahdaa maxaa kula saxa baarlamaanka kale ee diidan mooshinkii ay nimankaasu ansixiyeen haddaad wax naqdiyayso dee waxaana dhaamo baa la keenaa maxaa dhaamaya keenaysaan odhan lahaydeen war sidaasay ku haboon tahay sidaasay ku haboon tahay annagu sidaan aanu odhan lahayn inaad tidhaahdaan weeye laakiin inaad tidhaahdaan xilka qaadis baa baanu samaynaynaa oo dowladdu isku keen gabarta barbar taagan tahay waariya ninkii wegelada muuse kala ciyaarayay allay gebile iyo berberow eele maxaa ku idhaahdaa waa la kufsaday distoor halka nimankaas wixii mooshinka ay ansixiyeen hadday distoorka intaa in leeg dhaafsan tahay annagaa bay sortaagayna waxaanu leenahay taa lagu socdo taabna ha la qadariyo kimishanka kimishankuna waa inuu yidhaahdaa madaxweyne dee intaasii joogaya ma jireen muddo kordhin lama rabe idinkuba isu xilsaara oo xilgaarsiin baa la yidhaahdaa 9 bilood madaxweynuhu musharaxa ka ahaado musharaxa ka ahaado sida kuwa kale midda kale sumad geel oo cadha lagu dhigo ilaa doorasho madaxtooyaanu qabanaynaa baa tidhahdeen idinka laftiin waateed doorashada madaxtooyaa qabanaynaa 3 xisbee horaa u qabanaysaan ma idinaan qeexin dee cadaya ciddaa u qabanaysaan ee ku tartamaysa waxaa la rabaa doorashadaanu qabanayna waxaa musharax kaca muuse biixi iyo hebel iyo hebel iyo hebel sidaasaa laga rabay inaad tidhaahdaan idinka qudhiinna waxba idinka qabyaahe kibisarow dib isugu noqda waxaan hadalkaa kaga baxaya oo kaga tegaya ilmo nebi aadan aan idhaahdee imanaya ama ilmo nebi ciise aan idhaahdee aadan weyna wada dhalay nimanyahow ferinjey halkaa ka imanayaayo maanta dalka iyagu halka uu ku jiro aad u dheehda danta aa ka leedihiin geeska iyaga taayada ka horreysa iyo maanta waxa laysku hayo darsi oo dhuuxa waxa dadku doonayo eega 97% baa roodhi qallalan la taagan shaarca wixii kale waa aansab 300 qof baa ka qaday iyo baarlamaanku ka mid yahay iyo guurtida iyo wasiirada iyo dhijiyadu waa intaa askariga aanu ku seexan jiray askarigaad ku seexanaysaan iyo feeru ballaadheen waa malyan laana wuxuu qaata wuxuu marayaa daqiiqdu maalintii waa 23:00
المنبي عيسى المنبي عيسى المنبي عيسى سامله عبد الرحمن إلسر ساب تي في عرقابه.